xisbiga talada dalka haya ee kulmiye gaar ahaan xafiiskiisa ku yaala degmada 26ka Juunyo caasimadda Hargeysa ayaa diyaariyay dhalinyaradan iyo noqon doona kuwa ku wacyigeliya xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmada 26ka Juunyo caasimadda Hargeysa qaabka ay u dhacay socodaynta marka la gaaro 13ka bisha ee fowday nagu soo haysa ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiintii xisbiga wadani ee xafiiska 26ka Juun waxayna yiraahdeen xaafadaha dhowrtu dhowr u garaacaysa tusaysa warqadaas oo ay ku yaalaan saddexda murashax ee xisbiyada u kala sharaxan ka aanu calaamadinay dabcan waxa weeyaan kulmiye oo uu ka sharaxan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdin dhalinyaradana waxa weeyaan supporteriska waa wada kulmiye marka waxaanu doonaynaa aqal walba intay garaacaan inay u sheegaan waqtiga la foodayo ilaa waqtiga uu foodku dhammaanayo halkaana way ugu qoran tahay waxa ku qoran oo kale waxa la marinayaa istalaab istalaabtaasu waxay ama crosskaasu waxay ay tahay inaanay ka bixin booska loogu talagalay xisbiga kulmiyeed dadkan soo wacyigelinna dadka aan waxba garanayn sida loo codayo dadka waaweyn ayaanu in badan soo wacyigelinna annagoo barbaarta gaashaamo waxaan ka soconaa xaafadda Geed Goble annagoo ku soconaa wacyigelin xaafadaha inaanu marno kuna cadeynayna inaanu dhiirigelinayno xisbiga kulmiye waxa xiriirka sarwararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.